سلبان يوسف علي كوري وزير كوسارة دور فافنت الدقن كي وعدي قلنت سوماليلان وما انت حفيس كي سوكولا دي قيبك مدور باهنتا ايا وحا وفرنو دري هداد كسيدة شرع الدرادة اوسو قلن اي سوماليلان قاد كا يسوكو قبا غي ان اي توتيان قاد كاسي مددا اي حكومة سوماليلان ممنوع دي وزير سلبان يوسف علي كوري وزير كوسارة دور فافنت سوماليلان او كهضيا ايا وحا ولي كما ذهان يدور ذا وحن قانصنا إن لتشوتية شاتك وحن دمانو مدرير سمال الله كاعد سنينا أنه أو أي وليبا سي ملغو إيو ماموس لأي نوراقا تين وكو أمانينا لمان جنح ستادا شاتكا كيني شاتي إنا يهايان كوي أغو ري إنغو دي ريقليي gudiya han ina nu chat kale joojiyo yado la garato shan iyo madaxweena jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan dadka ummada reer Soomaaliland meel kasta joogta ka codsanayna oo aan ka baryayna oo aan u sheegayna oo aan rabno inaad naga aqbashaan inayna noqon dad askar iyo dadkeenu inaana isbaxsan ee ay dadku maqlaan oo fahmaan arinta loo joojiyo inay tahay arin caafimaad oo dantooda inaan askarigii la dhibin nafti la dhibin kharash la gelin dib loo geysan naf badan iyo askariga markay isdul saaran yihiin ee ay soconayaan ee ay rabadaan tahay waad garan karaysaan dhibaha qofka muwaadinka ah haysta waxaanu dadka guud ahaan kuwa ay ku jirto maskaxdoodu inay bahalka ka faa'iideystaan oo ay soo galiyaan Soomaaliland waxaanu leenahay walaalayaal ka daayay laba arrimood baa uga daayay marka ugu horeysa ummadu waxay isku raacday jeedka in la joojiyo marka labaad ummadaada caafimaad darro wax u keenaya in aad ku dhirataa waxay u muuqanaysaa in aadan ummadi dan kala hayn ama aad rabto in cidda uu wax yeelayo ay cidda dhimanaysa midna in aadan dan kala hayn waxa laga yaabaa adigoo isle wax tarso inaad wax been ay ku keento xanuunku cidna lama dhalan laakiin waxaa laga yaabaa inuu kuwa aad ugu jeceshahay aad adigu sabab u noqoto oo caa'iladaada iyo reerkiina taa waxaan leeyahay kulligeen aan ka digtoonaano qodobka kale oo aan ummadda reer Soomaaliland ka codsanayna waxa weeye in askarta la shaqeeya askarta biliiska la shaqeeya oo askarta u fahmaan kuwa nabadooda ilaalinaya oo cudurka ka ilaalinaya oo ka dhibta ku haya ka qabanaya oo ka edbinta u baahan edbinaya in oo naftooda u shaqeynaya askarta inaad saa u fahantaan baa loo baahan waxaan isleeyahay hadalkii maalintii dhoweyd aan ka dhageystay inaanu ahayn hadal lagu duro hadal odaynimo iyo runtii ay ka muuqato mas-uuliyad ayuu ahaa muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan leeyahay qofka wax dhisa in ummadani nabadgeliyo iyo wadajir ku noolaato ayaa ugu mudan wax kasta oo qofka bini'aadamka ku hadlo doorashada waynu qaadanay waa qodob dastuuriya waa waxa aynu runtii intaas oo madaxweyne isugu soo bedelnay laakiin macnaheedu maaha inay doorashadu nabadgelyo darro inoo keento waxaan hadalkaa ku taageersanahay inaynu yeelano inaynu noqono dad hoggaamiyeyaasha mucaaradka iyo kooyaga muxaafidkiiba inaynu noqono dad turaale leh oo garan kara xariga inta la jiidi karo haddaad xarigu inta uu jiidayo ka badan jiido meesha aad ku socotaa waa xeerada gunteeda duurna waxaan leeyahay
xisbiga wadani ba tahay oo de laba xisbi baynu kala nahay laakiin sharaf iyo karaama aan kuugu hayna turaalnimada ka muuqatay iyo odaynimada ka muuqatay iyo bislaanshaha ka muuqatay iyo in ay meel kasta leedahay had aan la dhaafin ee aqoontaada ka muuqatay iyo maskaxdaada ka soo baxaysay iyadana intii dhageysatay umada reer Soomaalina sharaf iyo karaama ku baxay Xamse Jaamac Xuseen Xamse oo Star TV Hargeysa.